ibraahim dhammaan golaha buwanada soomaaliyeed baxda saxaafadda ciidamada haweenka soomaaliyeed oo ka soo qayb galay iyaguna goobtan fadhiya dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu war badan iima fura ma aana nasan haddaan soo degay adunkuna waa daasheensad qoraxda u tagnaydeen oo is weydeen marka aada ayaa udmahadsantihiin waxay ila tahay haddii alla guriyo qofku inuu aqbalo xilka laga qaada haddii alla guriyo waa waajib diini ah oo sharci sababtoo ah hadduu aqbali waayo waxaa lumaysa kala dambaynta kala dambayntu haddee luntana dalkuna ma jiray iyo dadkuna ma jiray marka bal horta arrintaas saad usoo dhaweydeen oo adinka laftirkiinu aad u aqbasheen ayaan idkaga mahad celinaya waxaa kaloo mahad celin mudan oo laftirkeeda dhaqan aada bilowdeen ah qofka markii xil loo dhiibaa lasoo dhaweyn jiray adinku markii laga qaaday aad soo dhaweydeen marka waxaan idkaga mahad celinayaa inaad soo dhaweydeen oo soo dhaweydeen anigana markii xilka layga qaaday taasna waa dhaqan ay bilaabeen golaha buwanada soomaaliya xaqiiqiya waxaan arki jirnaa xafladaha iyo soo dhaweynta markii qofka xil loo dhiibo dana badan laga leeyahay ayay imaan jirta laakiin qof ka tegay meeshii inaad soo dhaweydiin oo xaflada u qabatiin aadaan idkaga mahad celinayna taasuna waxay muujinaysaa haddii alla kuuro yaa basaylkiinna anigana inta aan sameeyo waa basaylkaas aad ugu soo barbaarideen wax kaloo ka duwan laba aananima waxaa soo raacay muddo sanada anigu ayaan hayay haddii alla kuuro yahay xilka maareeyaha muddada sanadkaa waxaan dhibahayn kuba qabin runta markaa idiin sheego sababtoo ah sanadkaas waxaan ka shaqaynayay meeshii la ay magacaabay oo qaawaneed oo burbursanaed siday u dhismi laheed falilaahi alxamdu maanta waa dhisan yahay waa daboolan yahay kuraasii lagu xiro keliyaha u dhima marka intaas waa iga filantay ila tahay haddii alla kuuro sanadkaas waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay maadaama fursad loo helay inuu dhismo maantana ciddii ay bedeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu bedelay asaga laftirkiisa inaad soo dhaweydiin maya inaad soo dhaweydiin aan idka codsanayaa maareeya maamul wa shardi maan haddii alla kuuro sugaan marka asaga laftirkiisa ha la soo dhaweeyo niyadda ha loo dhiso ha la garab istaago ha la tuso dariiqa laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado laftirkeeda waa u lumayaa meel u socdana ma aqoon marka waxaan idka codsanayaa asaga laftirkiisa in la soo dhaweeyo haddii alla kuuro yahay wixii ka dhiman oo uusan aqoonna in la tuso aniga laftirkeyguna diyaaran u ahay inaan la shaqeeyo kolleybaana maalinta un xil wareejintu dhici doonta ayaad goobjoog ka aad doontiin marka asaga laftirkiisa in lasoo dhaweeya codsanayaa aada aad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh horta xafladan qaymaha iyo qaayaha leh ee maanta halkan ka dhacaysa way soo cilaabayaan golaha agwaaninta soomaaliyeed laguna soo dhaweynaya agwaan cismaan cabdullaahi guure maraeyihii tiyaatarka waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay intii soo abaabishaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyihii loogu soo lagu talagalay ee halka mataqaanaa maanta dabadda asooka inuu gurigiisii tegin soo abbaaray xilkii laga yidhi waa laga qaaday inuu iska wareejiyo culayskiisa u yimid waanu soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay dadka soomaaliyeedna waa inay ku daydaan agwaan cabdullaahi guure inay ku daydaan sababtoo ah horaana looga dhawaajiyey xil qofka loo dhiibo sida loogu dhiibo waxaa jiray inuu soo celiyo yaro waayakaas guure ayaa hadda ugu horreeya aan dhihi karaa inuu golaha agwaaniinta nin xilka soo celiya maanta oo yidhi raalli baan kaan laga qaabo taas haddaan ka oo yaraa xoogaa kaftamo aniga meeshaan fursadaa iga bannaa fursadda iga bannaa waxay tahay soomaalidu ay ku mahmaada haddaad saa rabta weyo saad ka badiwadaa la yeelaa nuxurku wuxuu yahay shaqadu way kala calaamaysan tahay ninba meel buu ku fiican yahay shaksiba meeluu bartay markaa wixii wadyo la isdhaafdhaafiyey
waxaa la yiri agwaaniinta fanka markii la yiraahdo waxay ka aas aasmaan agwaaniinta nooc walba uu yahay haddaan agwaan jirin waxba ma hirgelayaan anaga waxba saas aan uusii gudbin aniga fursadda ii bannaa waxay tahay weriyaalka haddii loo keenay tiyaatarka oo la yiri waxaad ka noqonaysaa mataqaanaa mas-uul maareeya ka noqona tiyaatarka anigu agwaaniintii soomaaliyeed oo idaacadda wax ka kicisaan ka mid ah kuwa u horreeyey oo heesaha u sameeyey oo yani mataqaanaa baraarujinta u sameeyey oo iyadoo dasan suuqa geliyey kor dal iyo dabadaba laga daawado ayaa anigu ka mid ah marka fursadda ii bana telefishinka waay waan ka hadlayaa iyo idaacadda labada waa disanaaye waagii waatee lagu kala cararay marka anigu qudhigaya fursadda ii bannaa waxay tahay maadaama yani wax la iswareejiyey oo wariyaalkii tiyaatarka loo soo wareejiyey annaga agwaaniinta han ugula wareejiyo idaacadda iyo telefishinka han ugula wareejiyo weliba ismaha madaxa looga dhigo annaga wax ka qaban karna annaga ayaa wax ka qaban karna telefishinka idaacaddu sida maanta ay yihiin ma ahaadeen haddii agwaaniintu gacanta ku dhigi lahaayeen waxaa hubaal ah inay noqon lahaayeen yani telefishin iyo idaacad qaran oo muuqda inay noqon lahaayeen maanta meeshay tilaaba yare ka yihiin tilaaba dheeray noqon lahaayen marka waxaanu leenahay wax lagu daydo la xigtay noqon lahaayeen marka waxaanu leenahay cismaan markaan usoo laabto la kaftamo cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara waddanka waxaa loo baahay nin lug jiida nin hore tilaabo u qaada loo baahna islaba tilaabooyinkeedu waa dheereeyeen anugu markaad tiyaatarka dhisaysay markaad hawsha waday markaad meel walba ka muuqatay shagada in lagaa qaada way ii muuqatay wallaahi way ii muuqatay waxa weeye waxaad eersatay waxqabadkaadi waxqabadkaadi eersatay wel yaa idaacad ka hadlay hebela saasal waxaas wax dad lagu bedela ama dad yani waxa weeye nuxurku waxa uu yahay qofka wax qabanaya adiga kaliya maahee waddanka ninka wax qabanaya waa lasoo qabanaya anugu waxaan la yaabanaa ma madaxdeennaa jecel qofka wax qabanaa inay soo qabtaan ina shaqada ka eriyaan ma dad kaloo ku amraa jira ooliyo qofkaas waa dheerayaa naga qabowriyaa haw sideeda hanoogu dansanaatii waxaan isleeyahay markaa kulley waxbaa jira adiga kaliya maaha dadka shaqada aad deecadda ugu ah ismaha waa la soo qabtaa marka in lagaa qaadaayo oo shaqadan yacni lagaa eryaayo anugu caalim baan ku ahaa waxaana ogaaday rag hore oo adigoo kalaha oo fagfag aad u jeclaay waddanku inuu dego in nabad la helo in horumar la galo in dhaqaaluhu kordhaa in waddanka dib loo dhiso inaan wax noqono dad badan oo jeclaaya ku taabayay aa wax arkayo qoorta la qabtay xagga ku mugdiga gal marka raallo kale mugdigaa lagu soo geliyey ismaan mugdigaa lagu soo geliyey laakiin taariikhda idaa isqorto maalmaha maalin ka mid a ayaa la sheegi doonaa qofkii wax qabta oo wax tara wallaahi billahi tallah waddanku wuxuu u baahan yahay qof wax qabta oo yacni mataqaanaa wax tara loo baahan yahay ma loo baahna qof yacni mashruuc ku jira oo yacni la yidhaahdo tartiib u soco tartiib u dheerayana meesha jidka laga ridaayo marka walaalo waa dheerayday jidkana waa lagaa riday laakiin insha allah meelo badan oo ku fiicantaha jirta oo golaha agwaaniintu ku fiican yihiin golaha agwaaniintu waa wacyigelinta qaranka marna lagama maarmo waa baraarujinta ummadda marna lagama maarmo waa indhaha ummadda marna lagama maarmo ayaga ayaana ka mid tahay una horeyda xil dowladeed markaa dib u fiiriyo ninka la yidhaahdo yamyam allah u naxariistee ayaa hadda ka hor laga dhigay xildhibaan sharafta uu la muuqday iyo haybadda uu la muuqday iyo yacni mas-uuliyadda iyo wadanimada ka muuqatay ninkaas yacni haddii kuwa kale ka muuqa lahayd waddanku maanta burburkaan maba ahaadeen allah u naxariis sharafa ku dhintay adiga qudhigaada ninkii labaad ahayd oo golaha agwaaniinta oo xil qabta ummaddu way og tahay waxqabadkaadi marka haddee waxqabadkana waxaan leeyahay yacni mataqaanaa marna wuu fiican yahay marna wuu xun yahay marka markuu xumaay ayaa adugu dheeraysay oo la rabin waxqabadka maraan la rabin marka lama rabo waxaa dhibkaanaa la rabaa iska daawareega iyo meel la maro in la waayo iyo inuu ummaddu cabursanaato iyo in la gooyo lagu jiraa la rabaa laakiin haddii adugu aad rabto in meel walba nadiif lagu maro dadaan rabin marka annaga nala siban waa dheeraysay aniga haddii lii dhiibilaa meesha gadaal u socdaa marka macnaha fahansanaa macnaha fahansanaa adugu horaa u socoto horaa u socoto horay
خلاص عاد مرك انت ابو كفتميا رال يا هلا قول حق وانا تنورا هل نورا اسمان هل نورا شرف كي عيسى هل نورا من نمد هوارتو امد ولا جيرتو امد ولا جيرتو جيتك هور مركي دولد لمدا جعل كوا كلا جرو جلافو دغه اسك جيره دديو اسك جيره.